kulanti waxaan ugu wanaagsan daawadyaal idil ahaantii baa halkaan naga daawanaysaan waa channelka Som TV Soomaaliya daawadayaal ku soo dhawaada barnaamijka Hard Talk oo maanta marti inoogu ah gudoomiyaha amniga iyo siyaasadda degmada Baraawe gudoomiye ku soo dhawaad TV-ga Som TV Soomaaliya bismillaahirrahmaanirrahiim waa maasan tahay Som TV meel walba aad joogtiin adduunka ka shaqaysiin wadin salaamaya sida wanaagsan ah shacabka Soomaaliyeed ugu shaqaynaysiin wadin soo dhaweynaa hadaan maamulka degmada Baraawe أنا واحد قدام كحين كامني سياسة سيف ونكسر سو دوينا سو دوادين ما دام عطاه قدامي كحين كامني سياسة دقمة براوي وعربنا إن عدور بحنكم أن نجس أمني سياسة دقمة براوي ما شاء الله ما سنت بسم الله الرحمن الرحيم هدي أنك هذا أمني دقمة براوي أمني دقمة براوي بقول والوكرسون هاي وحنا آد نورشق قرب نوسي إذا ماذا قرب كسيدا من الطريقة دقمة براوي ciidamada amisan walaalaheena iyo booliska dhammaan ayuu gacan shacabweynaha degmada Baraawe aniga maamulka degmada Baraawe gacan saysanaya amniga degmada Baraawe si wanaagsan u xaqiijinay ma sha Allah waxaan marka hadaan amniga aan ku faahfaahiyo magaalada gudaheeda waxa jooga SNA oo hadda meesha taaganahay oo hadda jackpoint kule oo si haliya weyn u taagan oo dhinacaas kale waxa jooga waqooyigan waxa jooga amisan oo ayaga walaalaheena oo ayagana meesha degan oo shacabka Soomaaliyeed mar walba waardiye nabadidka la daalam waxa kale jirta SNA oo ayagana دورك أو أيضا دورك مقني أمازون أو أيضا دورك نواحي تولين كشباب كأستان من وديد كأستان ملاس كشقي أو أدياد أو أمني وسوق على سوق اللي كانوا كم أسمع. قدومي مقالة واحد قوة الصوان عيدا كبوليسكا دولة الفدرالية الصومالية يكون ملتريكا حوق دالكا وهذا الشقين نوعيها عيا كده حسا عيدا كبوليسكا هي ملتريكا سنتهي marka lagu dhaho ciidanka booliska militariga waa ciidamada qalabka sida way wada shaqeeyaan waa hal wax dhibaato kama jiraan qaybna magaalada ka shaqeeyaan gudaheeda maadaama boolisku uu yar yahay waxaana kaamiro SNA iyo booliska iska rabsahayo maamulka degmada anu ay guddoon ku-xigeenka amniga siyaasadda si wanaagsan ayaan magaalada amnigeeda ayaan u sugnaa aad iyo aad aan shacabka ugu shaqeynaa waana mahadsan cabashooyin badan oo ayaa jira oo ku saabsan israasaaseen dhaxmarta ciidanka militariga dhaxdooda maxaad uga jawaabaysaa bismillaahir rahmaanir rahiim horta dadka waxaas ku sheegan waa dad qaldan waa dad aad iyo aad u qaldan waa been wax israasaaseen ka dhacdo hadda degmada ma jirto adiga hadda waxa joogtaa dhowr maalmood aad joogtaa waa ku cusub tahay hal xabad oo qush dhees ma arkin mana maqlin ma maqash waa maya marka waxaan ku leeyahay magaaladan waa amni wax israasaaseen ay wax heesto hadda jid isku taagan ma jiraan ciidamada qalabka sida iyo shacabka iyo militariga iyo booliska si wanaagsan ay isku shaqeeyaan waa degmada kaliya Soomaaliya oo nabadaysan oo maanta lagu kalsooyahay amnigeeda oo sabab waa amnigaas madaxweynaha dowladda gobolka Koonfurka Soomaaliya Cabdicasiis Xasan Laftigraan iyo madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo gudoomiyaha baarlamaanka Koonfurka Soomaaliya iyo dhammaan iyo ummadda Soomaaliyeed iyo maxay xildhibaanada Koonfurka Soomaaliya dhamaantood ayaa heegan loogu yahay in degmadan ay isqabsadaan israakiisha ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed oo degmada Baraawe hadda qaasatan xoragaay oo hadda meesha ku nool iyo jaamow oo nin yiraahdo iyo taliya Cabdiqaadir Nadiir iyo maxaa ahay israakiil kale oo boolis iyo military dhamaan gacanaha ay seestaan wax dhibaato kama jiraan degmada Baraawe maadaama ay tahay caasimadda maamul goboleedka Koonfur Galbeed dowladda Koonfur Galbeed maamul goboleedka Koonfur Galbeed maxay tahay sababta ay ugu soo guuri waayeen caasimadda Koonfur Galbeed ee Baraawe ما سنتهاي عاصمة مامور قبل كونفرقة بالصوماليا ومدحوينا مدن عبد العزيز اللي افتكر مدحوينين قالقة يوم قدامي برلمان كونفرقة بالصوماليا بشي مر أي مدن وأنا أترجوين أي وليه هنا كسو جوران وحنا هذا وأنا ديارين اسموينا يا صعدة وحاج صعر مرة جديد كي وحيا واسع يوسف بنايان هذا ما عنده حاصل لهم على كار قدامي مدحوينا عبد العزيز اللي افتكر مدحوينين قالقة ويو قدامي برلمان كي مدحوينين قالقة عبد العزيز اللي افتكر وحنا صدري وورد بنك iyo wasaaradda qorsheynta federaalka Soomaaliya iyo Koonfurka Galbeed ayaa noo soo diray halkaan yimaadeen waxay suubiyaan jidadkii ay cabireen meel walba oo jidka degmada soo galay cabireen laakiin madaxweynaha rajadiisa ugu weyn inuu sanadka yimaado ayaa rajeeyna insha Allah taala waxaan lagu qaban oo caasimad halka loo soo waxaan rajeeynaa in shirka ugu weyn muxuu ahay in halka lagu qabto sida xildhibaanada doorashada halkaan lagu qabtay rajeeyna Koonfurka Galbeed ma jiraan wax caqabadaha oo maamul ahaan aad la kulantaan oo shaqadiina aad kala kulantaan wax caqabadaha oo shaqadiina maamul ahaan aad kala kulantaan ma jiraan bismillaahir rahmaanir rahiim horta
adduunka marka la wada shaqeynayo dad waa isqabtaan laakiin hore baa laga heshiiyaa laakiin dadka Soomaaliyeed kulli dhammaan inta joogaan waa dad walaala wax caqabado hadda oo amniga hortaagan ma arkin nin walba qaybtii loogu talagalay ayuu ka shaqeeyaa wax oo hadda is hortaagan amniga ama qof hortaagan ma arkin wax caqabada ma arkin taas waxa sabab u ah maamulka suuban ee koonfur galbeed Soomaaliya oo hogaaminaya mudane Cabdicasiis Laftigraan iyo gudoomiyaha baarlamaanka koonfur galbeed Soomaaliya iyo dhammaan madaxweynaha Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo dhammaan ummadda Soomaaliyeed oo shacabka iyo dhammaan saraakiisha ciidamada militariga degmada Baraawe iyo Amisom walaalaheena qaaliga oo ayagana nala joogaan oo gacnaha haysta ayaa amnigan oo ku yimid tan iyo maalintii al-shabaab laga xoreeyay Baraawe howlgalkaas maxaa loo sii wadi waayay loona gaari waayay magaalada Kuuyo-Borow oo 9 kiiloomitir u jirta magaalada xeebadka degmada Baraawe waa maasan tahay magaalada xoreynteeda wax badan ayay soo martay maalintii la xoreeyay ilaa hadda ciidamada qalabka sida marnaba ma nasanin magaalada tuulooyin badan ee degmada Baraawe leedahay ay xoreeyeen oo ka mid tahay degmada Mariingawaay deegaanka Mariingawaay iyo dhinacyadan Eeril iyo dhinacyadan Bunqabow iyo dhinacyadan kale oo u dhadhow muxuu ahaa dhulkan marka shabaabka meelo badan hadda inta badan ma haystaan inta badan hadda waxa gacanta ku haysta degmada Baraawe laakiin toos ma wada joogaan baadiyo waay waa meel saxara dad saas ama duur waay saas loogu muna laakiin waxa waay way ku yaryihiin marka magaaladii hadda xoreynteeda waa ciidamada militariga haddana ujeedad iyo ciidamada Amisom iskaashanayo tuulooyinkii oo ugu weyn sida Sablaal meel u dhow oo degmada Baraawe ka baxsan ay u dhow yihiin meelo kale oo ka sii baxsan ay joogaan mar walba howlgallada waa sii babacdigaan waa sii ballaarinaya ciidamada militariga Soomaaliyeed ee degmada Baraawe si wanaagsan ay hawsha u wadaan iyo booliskaba iyo maamulkii degmada oo si wanaagsan u wada هذا أمر ستة قدومية شعبك كداونا يا كداونا يا تيفيجا سوم تيفي سوماليا هي دولة قبلتك كفر قلبت هي دولة فدرالك سوماليا ما حد يقول باقي سان waxaa uu baaqayaa shacabka Soomaaliyeed oo koonfur galbeed maxaa la markood koonfur galbeed waxaa leeyahay gacnaha qabsadaan laba waa maamulka degmada Baraawe iyo koonfur galbeed iyo degmada Baraawe shacabkeeda kulligood iyo ciidamadooda militariga booliskooda Amisom sida hadda gacnaha isku haysana gacnaha isku qabsano nabadana ka shaqeyno waxa kale aad iyo aad ugu baaqayaa shacabweynaha Soomaaliyeed oo adduunka meel walba ka daawanaya waxa uu baaqayaa oo Soomaaliyeed meel walba ay joogaan inay nabad iyo xasilooni ka shaqeeyaan ummadda Soomaaliyeed hadda sida Muqdisho sida madaxda qaranka hadda Muqdisho joogto ilaahay inuu waafajiyo tawfiiqda oo la wada heshiiyo ayaan rajeyn doonaa meeshan ay noqoto meel aad iyo aad u wanaagsan ee madaxda inta faanto barwaaqana ilaahay keeno ummadana gacnaha qabsatay oo baaqay إن شاء الله كاسوه قدومية كحجان كأمنية يا سياسة دقمة براوي محمد علي يوسف هذا أمر صدق قدومية ورئيس خروج بدن عسيسي وحارة جنينا باقي إننا أقبل الدونان إن شاء الله ورئيس جاني قبلنا هالكاس ينقصوا قبلنا فضلا جنال كده قصبتها سبسكرايب نصر هدية هراء أن لو جوتنا تكون مصدر الجوجا فيديو والله نصر